si wanaagsan 0702 kaabo bidix aad كابو وايه 0702 سفينة أكثر midigta aad kaabo midigta hadda kaaga beegan yahay أي مغلاوي أي مغلاوي Puntland ayaa waxa ay soo bandhigtay diyaarad helicopter oo loogu talagalay daabulidda askarta ku dhaawacantay howlgallada ka dhanka ah kooxda Daesh ee ka socda gobolka Bari khaasatan buuraha gobolkaasi. Diyaaradan ayaa sidoo kale loo adeegsan karaa keenista saadka gaar ahaan daawooyinka ciidamada ku sugan jiidda hore ee dagaalka ku dhaawacmaya. Puntland ayaa sheegtay in goobaha dagaalku ay ka socda ay yihiin deegaano buuraley oo adag tahay in gaadiidka gurmadka degdega ah ay gaaraan. diyaaradahan ayaa lagu wadaa inay fududeeyaan gurmadka degdega ah iyo waliba gaarsiinta sahayda ciidamada jooga jiidda hore. Inkasta oo Puntland aysan faahfaahin ka bixin halka diyaaradahan laga keenay, haddana mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland ayaa waxa ay sheegayaan in tallaabadani ay qayb ka tahay dadaalada lagu xoojinayo taageerada ciidamada Puntland ee ku hawlan ciribtirka kooxaha Daesh ee ka dagaalamaya gobolka Bari. Mid ka mid ah caqabadaha ugu weyn ee haystay ciidamada Puntland ayaa ahaa in gurmadka aysan gaari karin askarta ku dhaawacanta howlgallada Daesh maadaama dhulku buuraley uu yahay, gaadiidkana ay ku adag tahay. Askar badan ayaa ku dhaawacantay qaraxyo lala eegtay halka kuwo kalena ay naftooda ku waayeen iyaga oo waayay gurmad caafimaad oo degdeg ah, sida ay noo sheegeen mas'uuliyiin ka tirsan Puntland. weli waxaa xayiran duulimaadyada Soomaaliya kadib markii shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala Soomaaliya ay si buuxa u hakiyeen dhammaan duulimaadyadii gudaha iyo dibadda laga bilaabo shalay oo Arbacadii ahayd 22 January 2025. taasi oo sababtay in boqolaal rakaab ah oo u socdaali jiray magaalada Muqdisho iyo deegaanada kale ee gobolada dalka aysan bixin shalay ay ku xayirmeen garoomadii iyo goobihii ay ka duuli lahaayeen. xakintan ayaa timid kadib markii khilaaf uu soo kala dhex galay dowladda federaalka Soomaaliya iyo shirkadaha ka shaqeeya dhinaca duulista diyaaradaha, kuwaasi oo ku saabsan kororka canshuureed ee lagu soo rogay duulista diyaaradaha rakaabka ee ka shaqeeya gudaha Soomaaliya. Wasaxaafadeed ay soo saareen ururka ay ku midaysan yihiin shirkadaha duulimaadyada Soomaaliya oo matalayay ku dhawaad 20 shirkadood oo ka shaqeeya gudaha Soomaaliya ayaa lagu shaaciyay hakinta duulimaadyada, iyadoo sababaha ugu weyn ee go'aankan adag loo qaatay lagu sheegay khilaaf aan xal loo helin oo kala dhaxeeya wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya. go'aankan ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay safarada gudaha iyo kuwa caalamiga ah labadaba, isagoo carqaladeeyay adeegyadii ay heli jireen kumanaan qof oo rakaab ah. iyadoo arrintan ay ka jawaabayso hay'adda duulista hawada ee Soomaaliya ayaa waxa ay soo saartay wasaxaafadeed u gaar ah iyadoo beenisay sheegashooyinka iyo carqaladeynta duulimaadyada in ay sabab u tahay kororka canshuuraha lagu soo rogay shirkadaha dhinaca diyaaradaha ee ka howlgala Soomaaliya. waxa ay ka digtay faafinta waxa ay ugu yeertay warar been abuur ah, waxayna bixisay faahfaahin ku saabsan sababta diyaaradaha loo joojiyay, iyadoo sheegtay in dhowr diyaaradood la joojiyay kadib markii baaritaano lagu ogaaday cilado dhinaca dayactirka ah oo laga rabay inay sameeyaan. agaasimihii hore ee hay'adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa soo saaray qoraal uu ciwaan uga dhigay 2 su'aal iyo 2 jawaabood oo ku socota madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Fahad Yaasiin ayaa su'aasha ugu horeysa waxa uu ka dhigay maxay ku kala duwan yihiin Xasan Sheekhii hore ee 2012-2017 iyo Xasan Sheekha 2020-2026. intaasi kadib Fahad Yaasiin waxa uu ku cabiray fikirkiisa, waxaana su'aashiisa uga jawaabay kan runta ah ee saxda ah maamul ahaan iyo damiir ahaanba waa Xasan Sheekha hadeer jooga ee hogaaminaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. waxa uu ku sababeeyay aragtidiisa in Xasankii hore uu ahaa Xasan la noolaa cabsi iyo fahan yari dowladnimo. sidoo kale Fahad Yaasiin ayaa waxa uu su'aal geliyay sababta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga aamusay dagaalka ka soconaya deegaanada Puntland ee lagula jiro Daesh. Fahad Yaasiin oo cabiraya aragtidiisa ku aadan su'aashaas ayaa waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu Puntland u arko maamul aan saameyn badan ku lahayn dalka. madaxweynuhu waxa uu arkaa Puntland meel ka fog maskax ahaan iyo masaafo ahaanba, sidaa darteed dhib iyo dheef midnaba ma u dareemayo waxa ka dhacaya Puntland. sidaas waxa yiri Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay'adda NISA ee sirdoonka Soomaaliya.
madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Cirana waxa uu mushaharka ciidamada u kordhiyay qaybaha kala duwan ee ciidamada Somaliland isagoo kordhiyay 50%. Madaxweynaha Somaliland oo fulinaya ballanqaad uu hore ugu sameeyay ciidanka xilligii doorashada oo ahaa inuu mushaharka ciidamada kordhin doono ayaa maanta waxa uu ku bilaabay in sanadkan la kordhiyay 50% sida lagu sheegay wareegto ka soo baxday madaxtooyada Somaliland. waxaan soo saarnay in sanad kasta miisaaniyadda ciidamada kala duwan ee qaranka loo kordhiyo mushaharka joogtada ah oo la kordhiyo 50% muddo xileedka koowaad ee xukuumadda iyadoo oo laga duulayo mushaharka joogtada ahaa ee sanad miisaaniyadkii 2024. sidaasi waxaa lagu yiri wareegtada ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Somaliland. waxaa kale oo uu amray in la sameeyo diiwaangelinta saxda ah isagoo oo muddo hal bil ah siiyay guddiga uu xil saaray arrimaha diiwaangelinta ciidamada Somaliland. wareegtada ayaa sidoo kale waxa uu ku sheegay in mushahar kordhintu ciidamadu ay ka bilaaban doonto marka la soo dhameeyo diiwaangelinta iyo tirakoobka ciidamada kala duwan ee Somaliland. madaxweyne Cirre ayaa dhawaan waxa uu sheegay in marka laga yimaado mushahar kordhinta sidoo kale uu kor u qaadi doono tayada ciidamada isagoo oo ballan qaaday inuu tababaro iyo qalab uu ku qalabayn doono ciidamada Somaliland. halka warkaasi aad kala socotaan waa Rasmi Radio. fadlan daawade haddii aad ku cusub tahay baraha aan bulshada ku leenahay ku soo biir Rasmi Radio, subscribe noo saar channelka, barnaamijkana noo sii share gareey si uu dad badan u gaaro.